dhaxad laftigiisa u geeriyooday sida imika la sheegayo dhaqtaradu caddeynayaan. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Afar qof oo walaala ayaa laba ka mid ah u geeriyooday dabka kacay hoyga ay ka degayeen magaalada Boorama. Labada caruurta ayaa waqti xaadirka lagula tacaalayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Haddaba aabbaha dhalay caruurtaasi ayaa barbarkeed ila taagan. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Adeer Sheekh Muuse, markii horeysa waan kaa tacsiyeynaynaa labada caruurtee kaa geeriyootay, labada kalena ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad qab. Sidee wax u dhacay? Waan ka maqnaa markaa goobjoog malahayn xaaladdu markay dhacaysay, laakiin dab baa qabsaday guriga saalaajdigeed. Labadii caruura mid laba waa shafiiceen, mid baa adigu, midna waa serious, midna waa sahle. Marka qaabka uu dab ku dhacay afarta caruurta ah ee aad dhashay, da'dooda bal haddii aad bulshada la wadaagi karis? Mid wuxuu ahaa 8 jir, midna waa 5 jir, labada yaryarna midna sanad bay jirtay, midna sanadkii saddexaad ayay gelisay. Marka afar caruur ay ahaayeen, laba ka mid ah waxaa la sheegay inay gabdho ahaayeen, laba kalena ay wiilal ahaayeen. Saamiya, laba rag bay ahaayeen, labana hablay ahaayeen. Labadii hablood waa kuwa shafeecay, kii saddexaadna inuu ka shafeecayo halis buu yahay. Marka weli nooma cadeyn dhakhtarku, laakiin kaasi aad buu liita. Ka afraad laakiin waa sahla. Saddexaad laftigiisa u geeriyooday sida imika la sheegayo dhakhtaradu caddeynayaan. Saddex baa shafeecay, marka mid unbaa ka hadhay. Kii kaasi waa sahla, waa kaugu ladan. Qabaalkiisu aad u fudud yahay wey. Dareenka ka war marka aad guriga ka maqnaydeen, lagugu soo wargeliyeen afartii caruurtii ay dabkaasi u qabsay? Wallaahi anigoo salaada casr ku jira ayaa la ii sheegay, alxamdulilah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeyaan adduunyadan ilaahay baa abuuray, ilaahay baa siduu doonana u dhiga. Caruurtuna waa ammaan unbay nagu yihiin. Ciddii markaa lahayd haddii ay qaadato, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahay baa ku mahadinaa. Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, Telefishinka CBA Boorama.